بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طوبى يا ملك الدنيا تعالى لك جوكتان ومركله ايرو تي في وبرنامج كيني لما غبى تاريخ ده هوغانكا صوماليا وبرنامج ان انت بدنا كفاق انه هوغانكا صوماليا تنيو انت حريته لقات تكون يسال بقول لحظنكي سياسته كلا دنبيه يا معمولدي سومري دلك ان انت بدنا كفاق انه وغيبتي لبعد برنامج كمانتا وحا ايغو مرتيا مدن محمد ابراهيم داهر oo jooga dalka Germany. Maxamed waa gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa xuquuqda beelaha dareed ee koonfurta Soomaaliya imiga ku nagi. Maxamed, waad maqlaysaa Soomaa? Si fiican walaal Faisal, si fiican ku maqlaa, waxaana rajaynayaa inaad si fiican ii maqasho. Waa hagaag, waa yahay gudoomiyaha dhowow aaladan ama TV-ga maahan markii koowaad ee aad ka qayb gasho. Haddaan u gudagalo barnaamijkayga gundhigiisa, su'aasheeda koowaad waxa weeyaan hoggaanka dalka ugu sarreeyo ma dad gaara ayaa u xilsaaran oo loo igmaday in ay ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan? Ku soo dhawo. Waa ku dhowahay walaalkay Faisal, aadna waa kaaga mahadcelinayaa fursadda aad barnaamijkan ii siisay. Intaas kadib waxaan salaamayaa bulshada la daawan doonta ee Soomaaliyeed ee ehelka ah. Soomaalidu waa dad ehela waaye, waa dad hal qoysa, reer kastoo ay yihiin dad hal qoysa waaye, hal dalna wada leh, maxaa la dhahaa, hal af ma wada laha, laakiin hal dalay wada leeyihiin, afaf kala duwana jira. Cid kasta waa salaamayaa oo Soomaaliyeed, qof kastana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa intaanan gudagelin su'aasha jawaabteeda inaan marka hore aan taxsi halkaan mariyo. 2015 koodi bishii 11-aad hoteelka Saxafi weerar lagu qaaday oo loogu dan lahaa in lagu dilo jeneraal Cabdikariin Dhagabadan ama Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo maanta ay ku beegnayd maxaa la dhahaa geeridiisii. Yaan marka hore waxaan rabaa inaan ka taxsiyeeyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaa uu hoggaanka u ahaa inaan uga taxsiyeeyo inaan ehelkiisa gaarka ahaa uga taxsiyeeyo. Waxaan leeyahay ilaahay jeneraalka naxariista jeneraalaha ka waraabiyo, cadowgii dilayna ilaahay ummadda ha ka qabto, dad asaga la mid ah oo siduu ula dagaalamay ula dagaalamay, siduu dalka uga xoreeyey ama caasimadda uga xoreeyey uga xareeyana meel kasta oo dalka uga sugan yihiin Allah soo saaro. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay waa idinka taxsiinayaa jeneraalka iyo intii asaga la midka ahayd ee u shahiiday badbaadinta dalka. Intaas kadib walaalkay wadaan guda galo taxsi kadib barnaamijka su'aasha aad i weydiisay ee ah hoggaanka dalka ma dad gaara ayaa u xilsaaran. Horta waxaa waaye jawaabteeda waa haa iyo maya. Jawaabteeda haa iyo maya waa ilaa afkanaga haa iyo maya ka wada yeersiin intii la sheegi jiray oo cad waay. Marka way dheeraan doontaa jawaabta, laakiin waxaan jeclahay inaan fursad ii siin doonto. Dalkeenna Soomaaliya 1960-kii iyuu xornimadii qaatay oo gumaystaha ka qaatay uu dowlad noqday. Haddii uu dowlad noqday, dadku waxa waaye waxaa wadaniyad, waxaa jiray maxaa la dhahaa dagaalo oo ka horreeyey xorriyadda oo sidii kii shabeellada hoose ka dhaco kale ee maxaa la dhahaa beesha Biimaal iyo ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ahaa, kuwii ka dhacay meelo badan jubbooyinka iyo nasiib buunto, kuwii ka dhacay maxaa la dhahaa waqooyiga iyo daraawiish, kuwii ka dhacay meelo badan Hiiraan iyo shabeellada dhexe Sheekh Xasan Barsane, iyo kuwii ka dhacay maxaa la dhahaa Cadalay iyo dhulkaas. Macnaha waxaa xorriyadda waxaa ka horreeyey halgan badan oo leh gacan iyo maxaa la dhahaa afba leh. Xorriyaddii markay dhalatay, Soomaalidii marka jacayl waxay qabtay ah inay dal hesho, jacaylahay qabtay meesha marka ugu horeyso oo ay wax ka qaldami doonaanna meeshaas waay. Marka uu gumaystaha xorriyadda ogolaaday, marar badanna waa qorqornay, waa sheegnay, dad qorayna waa aragnay, waa ka akhrinay. Xorriyadda markii la qaatay, koox yar oo Soomaalida ka mid a oo qabiilka ma aha, koox yar oo dadka Soomaaliyeed ee markaas liidka ahaa ama hogaamiyeyaasha ahaa ka mid a oo gaara yaasi waxay hoose ugu heshiiyeen qabiil lama ogeyn. Marka 26-kii Juun waxaa xornimada qaatay
gobolladii waqooyi dhulka loo yaqaanay oo maanta ah jamhuuriyadda somalilan, jamhuuriyad somalilan maanta ah, yaa xilligaas waxay qaateen xorriyaddii. Xorriyaddii markay qaateen labadaas gobol, shan casho meelahaas waxay la sugeen gobolladii koonfureed oo lixda gobol ahaa yay la sugeen. Kowdii Julayna waxaa qaatay, ama kowdii Luuliyo waxaa qaatay gobolladii koonfureed. Xorriyaddii noocaas ahayd markii laisla qaatay oo koonfur iyo waqooyi laisku soo darsamay, koonfur marka hogaamiyeyaashooda waxaa meel u yaalay heshiis hoose oo dad xilligaas iyada a ku ballami kara aysan jirin. Fiiriga, xilligaas dad jooga heshiis aysan ku ballami karin yaa koonfur siyaasiyiintooda meel u yaalay, heshiiskaasoo ah qabyaalad. Qabyaalad ha ahaadee qabaa'ilo gaar ah, haddana qabyaaladdu waa iska qaraaba xariirin oo wax dhibaata ma laha. Qabiilba qabiilku ka qabyaalad badan yahay, waa ka sidroon yahay, sababtoo ah qabyaaladiiaba qaraaba xariirin. Marka qabiilka laisku barto oo haddana qabyaaladii aan isticmaalba waa qaraaba xariirin. Laakiin heshiis xaqdarro ah oo qabaa'ilada kaleoo dhan bannaanka lagu dhigaayo, laba qabiilna ay maxaa la dhahaa ay wax gaara ay yeelanayso, yaa meesha lagu gaaray. Waxaa dhacday marka waqooyi dadkii ka socday waxay rabeen dowladnimo la wada leeyahay, oo koonfur waxay qaadato waxeeda ay qaadanayaan, maxaa la dhaha hadii one ay koonfur qaadato two ay rabaan, ayagu xataa one kumaysan ordaynin oo annaga number one hana laga dhigo markaas may lahayn, laakiin two-ga inay gufaan ma aysan rabin, mana ay noqonin, waa la gafiyey. Marka koonfuraha waxay baa isku qaadatay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa, ciidamadii la dallacsiinayay marka xornimada la qaatay, xataa markii dambe oo dhibaato ka timid, koonfuraha labalaba darajo la dallacsiiyey. Kuwa waqooyiga maxaa la dhahaa ama lamaba dallacsiinin, hal darajo xataa, ama hal darajaa la dallacsiiyey in yaroo ka mid ah. Meesha marka cadaalad darraa ka soo baxday, cadaalad darradaa soo baxday marka dadku ma dareensanayn, waxaa jiray heshiis qabiilaa jiray, dad soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay ilaahay ha badiyo hasii barakeeyo, taladoodana allaha wanaajiyo. Beesha Mudulood iyo beesha Majeerteen yaa heshiiyey inay dalka hogaamiyaan. Madaxweyne Aadan Cabdulla Cismaana sidii ku yimid, Aadan Cabdulla Cismaan hadduu imaadayna Cabdirasaaq Xaaji Xuseenu magacaabo, waa heshiiskii ma ogtahay. Laakiin dadka kale kuma baraarugsano, Soomaali weyntiina waa la gadaaya. Tii markay dhacday waa ree waqooyi waxay isla dhihi karaanba, lixdan iyo labadii xataa waxbay isku dayeen waqooyiga, niman saraakiila wixii waa socon waayeen, afgembi camal ay isku dayeen, ama inay carqalad kiciyaan xasan keed min la dhihi jiraan u maleyna hadda ma xasuusa. Marka waxaa dhacday arrintii waxay soo socotaba, Cabdirashiidu haddana magacaabay Aadan Cadde, waa isla meeshii ma ogtahay, waa heshiiskii aa weli taagan. Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid markii uu yimid, maxaa la dhahaa, yuu heshiiskii wax yar baal maray, heshiiskii wax yar baal maray. Maxamed Xaaji Ibraahim Xigaalow magacaabay, laba sano kadib baalmarista heshiiska asagay salfatay, waa tii laascaanood lagu toogtay. Weli marka waxaan ku jirnaa heshiiskii hoos loo heshiiyey dhibaatooyinkiisii ma ogtahay. Dhibaatadii ugu horreysay marka ugu weyneyd waxay noqotay in madaxweynihii dalka ee labaad, madaxweynihii labaad in la dilo yay noqotay. Waxaa ku sii xigay marka inuu kacaan imaado, oo dhibaatadii maxaa la dhahay 21 sano oo xukun military ah, oo kaca askar xukun askareed ah, oo bahalkiiga ah, macnaha in waxyaaba la dhisay inta waxyaaba noocaas ah, laakiin inta la dhibaateeyaa ka badan. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay hal qof oo mu'min ah oo gardarro lagu dilo yaa waxa adduunyadan ku dhex jiro dhan kala qiimo badan, kumanaana la dilay. Marka Soomaaliya matalan jamhuuriyadda Soomaalilan maanta sababta ay ula baxeen gobolladii waqooyi waxaa waaye dagaalkii lagu qaaday. Arrintii marka waxay keentay maxaa la dhahaa in lagu kala tago, Soomaalidu ku kala haajirto. Marka su-aasha ah wayahay qabiil gaara miyaa iska leh, waxaan ku leeyahay haa, oo labadaas reeraa ku heshiiyey, ayagoo midna uu daarood wixii kale daarooda inuu hogaansado uu rabo, kan midna uu rabo wixii kale hawiye ah inuu hogaansado yaa ku heshiiyey, oo haa reer gaaray u xiran tahay. Maya oo waa jago Soomaaliyeed, waa waxa waaye waa wax in si xaqa loogu tartamo la rabo, sababta xaqa iyo cadaaladda loo la-yahay, koonfur iyo waqooyi meesha laga la-yahay. Kolley barnaamijka waa ku falanqayn doonaa insha allah. Wayahay imaad inkastood ku dheeraatay waxaa tiri beelo gaara ayaad ood carabaabtay ayaa heshiis hoose galay.
marka heshiiskaasi oo soo galay ma yahay wax xog la hayo, wax la taaban karo, wax la heli karo, wax caddayna? Maad weysaa adigu? wallaahi hadda xogta meel walbayna daadsan tahay, waxaa waaye qaabka foormalahana laga arki karaa shirki carto kale markii aan laysa soo doortay oo 4.5 wax loo qaybsaday, maxaa la dhaha beelna waxaa la yidhi baarlamaankay leedahay, laba beeloodna ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaare ay leeyihiin, beel afaraad oo dir ahayd oo maxaa la dhahaa beesha hadda aniguba aan ka dhashay ah, ayagana waxay leeyihiina la yidhi 61 xildhibaan iyo wixii ay samaysan karaan. Marka waxaad ka garan kartaabo shirki carto iyo wixii lasoo maray markaa isku qabato oo qof walba Soomaali uu isku qabto taasuu ka garan karaa. Wixii marka oo aan 60 kusoo heshiinay cartaan noo dhashay, uurkii aan 60 soo qaadnay cartaan ku umulnay, wixii aan carto ku umulnayna waa haysanaa maanta oo qof walba macnaa akhrin kara. Okay, waa yahay. Dabcan beelaha Soomaaliyeed waxaad xustay inay hal gandheer usoo galeen gobnimada, meel walba oo Soomaaliyeed oo 5 qaybood loo kala qaybo halgan baa ka socday. Beelo gooniya ayaa waxaa tiri yani sareedadii ama mirihii halganka loo soo maray iyo dowladnimada iyagaas ku koobay. Inta kale maxaa markaa u diiday iyagoona inay heshiiyaan oo ay badbaadiyaan qarannimada aad tiri yani si kale noqotay? Maxaa u diiday inay intooda kale iyaguna ilaa intii badneed ee Soomaaliyeed inay la yimaadaan aragti ka duwan taasi? Maxaa taa diiday? Horta walaalow, taas waxaa diiday midda koowaad, Soomaaliya mar hore iyo mar dambe waxay ku xirneyd beesha caalamka, ama dowladihii gumaystaha ahaadaan ama daneeyayaal kale ha ahaadaan iyay ku xirneyd. Halkaas horta beelo badan waa looga dheereeyey inay shisheeyaha la shaqaystaan, waxa ay shisheeyaha wadaan ay wax ka wataan, waxa ay dowladaha danta kale waddankan ay maxaa la dhahaa qorshayaasha ay kaleeyihiin inay wax ka fuliyaan waa looga dheereeyey, mid waa taas. Midda labaadna waxaa waaye ka dhaadhicin laga dhaadhiciyey in waxaan ayagu aysan geynin. Waxaad arkaysaa qabaa'ilada qaar 10 jirkooda wuxuu kuu sheegayaa inuu leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha beelaha macnaha 60 ilaa hadda soo haayay. Haddaan afka kusii ballaariyo, ehel waa la yahay oo dadku waa isqalqaleen, ehelaanahay hawiye iyo daarood oo kale 10 jirkooda wuxuu kuu sheegayaa ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne inuu leeyahay. Laakiin qabaa'iladan kale marka ama reerkan aan ka dhashay dira ama digir iyo marifle oo lagu maxaa la dhahaa loo jaangooyey baarlamaanka gudoomiyaheeda ama beelihii intii la isku daray shirka carta beesha sanaad la yiri 10 jirkooda iska dhaafay 30 jirkooda waxaa laga yaabaa inuusan xataa codka uu baarlamaanka ku leeyahay u xisaabsaneen intay la eg tahay. Meesha dadkan kale macnaha ay ka og yihiin waxa ay ayaga leeyihiin. Marka labadaas qodob yaan kusoo koobi karaa wax ayaga laga dhaadhiciyey oo maskaxdooda lagu shubay oo ay aamineen oo awooddii ay lahaayeen ka lumisay iyo la shaqaysiga dowladaha danta kale dalka Soomaaliya. Way yahay. Isla su-aasheeda labaad oo taa hore u dhow, waxa ay leedahay beelaha Soomaaliyeed ee aan weli qaban haykalka ama halka ugu sarreysa ee dalka, sababaha aysan u qaban marka laga yimaado kuwa aad ka hadashay, maxeer mise sharci mise heer jajab diidan baa jira arrintaasi? Horta waxaa waaye Soomaalida dastuur ay qorataa waxay ka daba qortaa dastuur kale oo gentleman agreement wax saasa la dhaho oo ayaga kor ay uga heshiiyaan, sax ma aha, kora looga heshiiya, wixii la qortay ma aha, laakiin waa wax kaloo si kora loogu heshiiyey. Matalan dastuurkeenna kuma qorno hawiye hadduu madaxweyne noqdo, daarood ra-iisul wasaaraha noqdo, kuma qorno dastuurkeenna. Hawiye markuu madaxweyne noqdo wuxuu ka dhigi karaa ra-iisul wasaare qof kaloo Soomaaliyeed, beel ka mid a beelaha shanaad, maxaa la dhaha beel ka mid a beelaha ugu ballaaran sida Jareerweyne oo kale, Jareerweyne oo kale beel ballaaran, gobollo badan degan, Soomaaliyeed wanaag lagu yaqaano, maxaa la dhahaa kooda maxaa la dhahaa gacanta ka shaqeeyana xirfad lagu yaqaano, kooda qalinka ku shaqeeyana wanaag lagu yaqaano, kooda caadiga ana lagu yaqaano deganaan iyo bahalka waaye yuu magacaabi karaa. Dastuurka kama mamnuucayo, marka ma dhihaayo haddii beel ka mid a ay qabato Jareerweyne lagama dhigi karo ra-iisul wasaare, kuma qorna dastuurka. Haye haddii reehebel noqda reehebel ka dhigaanna kuma qorna. Dastuurka waxaa ku qoran in la ilaaliyo awood qaybsiga. Habka loo ilaalinayo marka habab badana loo ilaalin karaa. Mar habka qabiilka caadiga ahee maxaa la dhahaa oo 4.5 aan ku heshiinay ee ahaa dir, hawiye, digil iyo marifle, daarood iyo beelaha beesha sanaad waa lagu ilaalin karaa oo macnaha taas waa lagu xisaabtami karaa oo waa la dhihi karaa 4 iyo baraan ahayn wixii aan qaybsanayno, xataa aan 4 barki ku qaybsanno ama aan 5 ka dhiganno
wixii soo baxa oo walaalaheen beelaha kale ayaana dulmin. Kolay dadkii soo macnaha waxaan soo direen horta soomaalida meeshaas aan waxyar ku yara noqdo soomaalida walaalow sida guud shayga cunsuriyadda ah ama dhibaataynta dadka kale ahay jeceshahay sida guud macnaha waxa hadda faafay dadaan jeclayn waa jiraan, laakiin sida guud qabiil kasta ama qof kasta wuxuu jecel yahay wax ka liita inuu arko, markuu arkana waxaas uu sii liido, xataa qofkii kor u socdo ma arki karo ilaa dil inuu la gaaraa laga yaabaa. Marka xasad iyo xin isbiirsaday oo xan ka dhashay yaa meeshaasna gaarsiiyey wayahay n mudane arintaas maxamed marka taas darteeda marka waxay keentay inaan noqono dad aanan waxa ay ku heshiiyeen xataa fulin karin. Waa dhibaatada waxa nagu jiro cunsuriyadda nagu jirta mogta yaa waxay keentay waxa aan ku heshiinay laftirkooda inaanan ku shaqayn karin. 4.5 laguma shaqayn, kacaanka nidaamkiisa laguma shaqayn, tii dowladihii shibilka ahaa laguma shaqayn, inta xornimada la haystayna waxyaabaha ugu waaweynna soo maray saddexdaasay ahaayeen, saddexdana laguma shaqaynin. Xataa maxkamadihii islaamiga oo 6 bilood xamar haystay ani waa joogay, xataa ayadii waa lagu, xataa diintii waa lagu shaqayn waayey. Maxkamadihii islaamiga waxaa dhacday ragna in la toogtay markay dil geysteen, ragna intay dil geysteen in la toogan waayo caadi loo dhoofiyey waxyaabaha macnaha meel macal diintii waa loo shaqayn weyday. Marka shabaabna waaba aragnaaba waayahay taasi waa dhanka cadaaladda, waynu u iman doonaa hadalkii aad tiri ayaan doonaya inaan dib ugu noqdo. Oo aad tiri mar hadduunan xeer ama sharci dhigaya uusan jirin in reer hebelna ay xukunka qabtaan, reer hebelna aysan qaban asuujan jirin, waxay kusoo biyo shubanaysaa in bulshadii qaarna ay aaminaan inay iyagu yihiin mulkiilayaal, qaarna ay aaminaan in waddanka ay marti ku yihiin. Dadka martida ayaad adigu sheegtay inaad adigu hadda reerka aad kasoo jeedo oo kale yani weli waddanka taladiisa maysan qaban dalisha. Marka ma la oran karaa maadaama uusan sharci u diidayo jirin oo karti iyo hufnaan ay leeyihiin beelahaas Soomaaliyeed oo aqoon iyo sidaad sheegtay iyo howlkarnimo ay leeyihiin, maynan iman karin dhaliil iyaga ay leeyihiin oo iyaga ay ka maagayaan sababta doona oga maagaane ama oga baarsaane inay waddanka yani haab ku dhigaan taladiisa? Aad aad u mahadsantahay walaalkay Faysalow. Horta marka la dhaha reerka aad ka dhalatay weli inaysan talada qabanin, xoogaa meeshaas hadday talada tahay madaxweynaha keliya sax maysa qabanin, hadday laakiin tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way qabteen. Sababtoo ah marka oo la dhaha reer ahaan aniga diraan ka mid ahay, marka dir laga soo tagana waxaan ka dhashay reerka la yiraahdo Mahadir, yaan ka dhashay Mahadir. Marka la dhaha waxaa ka mid a marka iidoor iidoor dir weeye haduu duulaan soo kaxay nimankii 150 sano ka hor la dhahayay yaa ka mid ah Mahadirna. Waxaa ka dhashay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Xigaal oo 60-meeyadii soo noqday ra-iisul wasaare, dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaake 67-meeyadii yaa ka mid ah. Marka talada kore waa ku jirnaa, marka magaca dir la dhaho talada kore waa ku jirnaa oo Maxamed Ibraahim Xigaala ku jira. Laakiin waxaa jirta soomaalida maxaa la dhahaa wax isu imaanayo iyo wax badanayo waxay ka jecel yihiin wax yaraanayo. Waxyaaba waxaa arkaysaa marka hadda baraha bulshada mararka qaar lagu qoraayo oo la dhahayo maxaa dhacay reer waqooyi dir ma aha, isaaq dir ma aha, samaroon dir ma aha, ciise dir ma aha, hebel dir ma aha. Yaad arkaysaa beelahaas waaweyn oo dhan oo waqooyiga jiro dir maaha dir maaha dad quraaya arkaysa oo ani aree koonfur isla nahay. Ujeedka marka ay ka wadaa waa garan karaa, waa macnaha adiga ha badanin, war aniga adiga imana badin kartid imana yareyn kartid, anna kuma badin karo kuma yareyn karo, magacaan hadduu magac guud yahay daduu ka wada dhexeeya. Haddaysan dadkan wada lahayn shirki carto annagu waxaan ku qasbi karnay dirka koonfureed. Ani hadda dirka koonfureed aan matalaa dirka koonfureed wax ay ku qasbi kareen dirka waqooyi dega ama jamhuuriyadda Soomaaliland, dirka macnaha degan jamhuuriyadda Soomaaliland, dirka degan Soomaaliland waa dal la wada leeyahay oo dir iyo daarood iyo Soomaali ilaahay oo kale ay wada degan tahay. Laakiin dirka waqooyiga degan ee maxaa la dhahaa Isaaq leh, ee maxaa la dhahaa leh nimanka la yiraahdo Samaroon, ee leh Ciise, ee leh Madigaan, ee leh Muuse Dheri, ee leh macnaha intaasoo kale aan ka tegin oo aanan hadda uga tegin maxaa la dhahaa inaan ayagu aan xaqirahay, laakiin aqoon la-aanteeda aan uga tegayba ay wada degan yihiin. Waxaa waaye maxaa ladhaa dad Soomaaliyeeda waxaa arkaysaa diidan, Soomaalidana waxaa waaye waxaa dhibaayo wax walbo wanaagsanaada way dhibaayaan.
ويهي marka waxa waaye talada guud waa ku jirnay, waa qabannay annaga reerkaas habkaas aan ku qabannay, laakiin maxaa ugu soo noqon weynay waaye marka. runtii waxaan doonayaa inaan kaa dhexgalo, geesi lama gaagixiyo. Hadalkeenna gundigiisu wuxuu yahay taariikhdi soo bilaabatay 16-kii ee hoggaanka dalka Soomaaliya, weeyaan waxaan dul taagannahay ra-iisul wasaaraha inuu qabtay allahu naxariistay maxamed xaji ibraahim cayaal, taas ma jiro. waxaa jiro hoggaan qoroysku dhiib ayaa jira. hoggaanka qoroysku dhiibka wuxuu kasoo bilowdaa madaxweynaha ilaa iyo dee wuxuu dhaadhacaa meel hoose. maxamed xaji ibraahim marka la jaangooyey beelaha Soomaaliyeed, qaabna ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay lagu jaangooyey, qaybna la yiri waxaad leedahay ra-iisul baarlamaan, qorana la yiri ra-iisul wasaaraad kusii xigtaan, qorana la yiri wasiiraad kusii xigtaan. Jaangooyntaasi weeyaan halka aynu bu'da barnaamijkeena halka uu dul taagan yahay. Horta jaangooyntaas waxay ka timid sharci sheekadan oo gentleman agreement la dhaho ee dastuurka laga dul qorto, iyo horta ka timid wax sax ah ma aha. inaysan sax ahaynna si cadaanan kuu tusaaya. Kusoo dhawow. Matalan, madaxweyne Farmaajo wuxuu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir oo ninkii u doodayay badda Soomaaliya maxkamadda geeyey ahaa yuu ka qaaday, wuxuu u magacaabay nin ay isku qoonda yihiin, nin ay madaxweyne Farmaajo isku qoonda yihiin yuu u magacaabay. Halka ay noo jilcay isku qoonda yihiin maxaad ka wadaa? Waxaan ka wadaa macnaha ay daarood isla yihiin. Waa gartay. Axmed Cali Daahir diruu ku qoonda yahay, ama waqooyi haddi garaadeen ama koonfur haddi garaadeen. Xeer ilaaliyahan weligiis ama asaa haayey ama rag kalaa haayey oo dirka ah, dir koonfureedna u badan yaa haayey. Laakiin madaxweynaha waa wareejiyey, wuxuu u wareejistay qoondadiisu ka dhigtay. Caawa marka waxay ku fiicnaan lahayd su-aashan inaa intaad ka wariye ahaan hoos ka xariiqato madaxweynaha aad maalin maalmaha ka mida weydiiso aadaada sababta aad qoondada dir ay lahaayeen dowladihii kaa horreeyey oo dhan aad intaad ka qaaday aad u siisay reerkaada maxay tahay. Axmed Cali Daahir ma laha, asagu wuxuu ahaa ninkii meeshaan maxaa la dhahaa joogay oo markaas qaranka ku matalayay, wuxuu asaga leeyahay ma aha. Laakiin saami ay beel leedahay yuu ahaa, sababtoo saamiga hala ilaaliya la yidhi. Marka gentleman agreementigaas la qortay oo mararka qaar aan si saxa u shaqaynaynin sida hadda xeer ilaaliyaha ku dhacdo oo kale, yaa horta wax laisugu diidan yahay. Midda kale jirtana waxa waaye habka loo abaabulan yahay iyo waxa la rabo. Matalan, dir oo kale markaan dhaho ama dir waqooyi ha ahaadeen ama dir koonfureedka, caawa anigu aan matalaya inta aan ku joogo magacooda aan kugula sheekaysanaya ha ahaadeen, abaabulkooda waxaa kasoo dhexbixi karo inay madaxweyne noqdaan ama ra-iisul wasaare ay noqdaan. Bal e fiiri hadda madaxweynaha qaranka Soomaaliya sadad daarood waay, sadad daarood yaa u dhigma macnaha marka dir la dhaho waxaa u dhigma mahadiraa u dhigma, waa sida Soomaalida hadda isu taqaana moogtahay. Mahadirka kale waqooyi xagga ii dhig, mahadirka koonfur jooga way ka xil dhibaana badan yihiin sadad daaroodka koonfur jooga. Ma aadayna waqooyi aniga sababtoo koonfura hadda matalaya mogt dir koonfura matalaya. Mahadirka koonfur jooga keliya oo kuraasta ku haysta waxaa waaye almost 18-19 meelahaas waay, saddex oo aqalka sare ah, 14 aqalka hoose ah, inta aan hadda hubo maxaa intaas waay 17 waaye mahadirka koonfur joogo kuraasta ay haystaan. Kuraastaas marka ayaga madaxweynahan inuu 14 ay haysato reerkiisa sadad daarood uu madaxweyne ku noqdo, mahadirka koonfur joogana ay madaxweyne ku noqon waayaan gaab marka mahadirka reer koonfureedka galay waaye. Sababta ku galayna waa sababta aan u sameynay ururka SDRM. Waa mahadsan tahay. Waanu iman doonaa, waayahay gabagabadii barnaamijka. Intaanan su-aasheeda ugu dambeeya ku weydiin, afka waxaad ku xoojisay marar badan dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dir weynu naqaanay, laakiin dirta waqooyi waxaad moodaa waa eray bixin cusub. Daaroodka waqooyi maynu maqal, awiyaha waqooyi laba maqlo. Adiga dirta waqooyi muxuu yahay? May kuma maqlayo, iska go. Dirka waqooyi iyo dirka koonfureed horta waxaa
iska go waxaad goysaa isku day inaad goyso qofka kusoo waxaya iska go waa isku dayay go okay ku soco marka walaal dirka no weli wuu kusoo waxaya qofkani hamar isug iga raali ahaada ka hunahay codka ayaa ka go-ay dabcan qof ayaa soo wacaya marka waan idinka raali gelinaynaa ciladda okay ku soco maxamed taad maqlayso waan ka xunnahay runtii waa uu ka go-ay cilad farsamo awoodood su-aalihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaanu ku siqaynay dabcan barnaamijkeena aanu ugu magac darnay soo dhowo maxamed ku soco waa mahadsantahay walaalkay cilad farsama ay qabatay kusoco ha ka faydaysan si fiican kuguma joodo soco anaa ku arkaya soco ku soco marka walaalkayow arinta oo dirka koonfureed iyo dirka waqooyi waxaa keenay horta kow dirka waqooyi sababta aan u qaadanay waxay tahay laba sababoodaa jirto sababta koowaad waxay tahay waqooyi dirki deganaa oo somalilan hadda dadka la baxay ah ama jamhuuriyadda somalilan dowladnimay macnaha ku dhawaaqdeen gaaray u baxeen dhinaca koonfurna dulmi yaa loogu geystay dowladnimadii guud ee soomaaliyeed taas marka maadaama ay dhacday waxaa nidhi idinka dirka degan min puntland ilaa iyo somalilan istakfurule dirka degan min puntland ilaa iyo jubbaland oo dirka koonfureed ah sababta ay dirka koonfureed ku noqdeenna ay tahay xuduudkii talyaaniga ku noqdeen ay tahay horta isla raadiya sababto hadday somalilan go'dana ayagaa isku soo harayo koonfur wax la leh haddii la isku soo darsamana diru waa dir oo cidna ma diidana cid isdiidan ma jirto sababta koowaad waa taas sababta labaad waxay tahay dirka waqooyi iyo dirka koonfureed dadka aan hadda ku kala tilmaamayno markii shirka carta lagu soo heshiiyey 4.5 wax lagu qaybsaday dir iyo hawiyad digir iyo mirifli daarood iyo beelaha beesha shanaad hal dalladaa lagu wada jiray dirka waqooyiga kasoo jooda samaroon isaaq ciise iyo dirka koonfurta degan ee maxaa la dhahaa sura leh biimaan leh baajamaal leh warday leh madaluug koonfureed leh hal dalladaa lagu wada jiray oo dir la dhaho waayo dhexe waxaa soo baxday in arrintaas ay meesha ka baxday guddoomiye cabdixaashi oo kale markuu yimid xataa qalinkii waa loo diiday qalinkiisa inuu shaqeeyo xeladaha dirka haystay kamid tahay qalinkiisa inuu shaqeeyo waa loo diiday shirarkii iyo wixii waxa ka qabsaday soomaaliya oo dhanaa markhaati ka ah aqalka sare oo uu isaga guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyihii ugu wuxuu noqday ugu faashilsanaa ama la fashiliyey jagadiisa isaga faashil ma aha laakiin jagadiisaa la fashiliyey bisabab reerka uu yahay inay tahay macnaha reerka uu yahay oo markaas inay dadka wax taraan ma ahan ayagu inay wax istaraan aan diyaar u ahayn dirka codadka dirka ee baarlamaanka yaallo kuwa caadigaee dirnimo kusoo qaata waa 75 kuwa beelaha kale ku jiree soo qaata marka lagu daro boqol ay garaacayaan adoo marka boqol cod ku leh meesha in lagu bixiyo reer la kala gato reer codkooda beec yahay inta kuwii waqooyi ka yimid marka codkooda waxaa la yidhi dowladdiina waa maqan tahay beecba kuwii koonfur jooga oo madaxweynaha soomaaliya intii uu cod ahaan ay beeshiisa mareexaan ulaheed lahaa oo sida mahadir oo kale isaga waa sada daarooday lahaana waxaa meesha ka saaray maxaa la dhahaa waqooyi waa maqan tihi waqooyi keliya ma maqno somalilan keliya ma maqno puntland way maqan tahay waxaan afka anigu ka dhaho iyo waxaan ficilka u sameeyay haddaysan iswaafaqsanayn anu waa maqanahay ka dhigan tahay puntland meeqaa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 
dhexe oo federaalka xiriirka u jarnay inta haddaan waxaana la sameynayn waxaana u jarnay markasta waxay muujistaan marka wax ayaga u gaar ah laakiin ay kula dhex jiraan dowladda soomaaliya iyo puntland muujistaan somalilan laakiin dadka degan waxay dhe annaga dowlad gaar ahaan rabnaa halkaasaa lagu ogaaday
qoladii marka ayaga ka timid ayaga matalaysay qabiil ahaanta u matalaysay tii somalilandkii oo maxaa la dhaha dadkoodii shacabka ahay u codeeyey gooni ugoosadkana si saxa ugumay matalin meesha annagii magaca direed kula midaysnayn oo dirka koonfur dega ahaynna si saxa uma aana wada shaqaynin cilad dhinaceenna ah iyo mid dhinacooda ah sababto ayagu waxay dareemayaan inay macnaha ay qayb weyn ka maqan tahay oo dalkii ay dalkan kula shirkoobi lahaayeen uu maqan yahay dareemayaan waana been sababto ninka budlanderka ah ma dareemayo afku wuxuu kaleeyahay intaan ku jiraa maxaa la dhahaa haddana wuxuu rabuu samaynaya ayaga marka taas inay dareemaan ma ahayn sababta maxay tahay magaca dira dalada dira lagu wada jiraa dir koonfurna way jiraan oo 20 xildhibaan ku dhawaad leh yaa jira oo ayaga wax isla leeyihiin musharaxiinaa jira dir waqooyi iyo dir koonfureed ba madaxweyneyaala horeyna qaar isu sharaxeen qaarna hadda sharaxan yihiin waa mahadsan tahay walaalkay wayahay su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka waxa weeye beesha aad ka soo jeeda ee dir iminka yaa u sharaxan rajaduse sidee u egtaa ama ifafaaluhu waa sidee aadaa u mahadsan tahay walaalkay aniga horta hadda inta aan ka warqabo laba qofaa sharaxan cabdiqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi iyo fawsiyo yuusuf xaaji aadan oo labadoodana midna uu dir koonfureed yahay cabdiqaadir baqdaadi marwo fawsiyona ay tahay dir waqooyi yaa sharaxan labadoodana codadka ay baarlamaanka ku leeyihiin waa codad macnaha wareega koowaad iyo kan labaadba ka saari karo hadday qadiyad jirto labadaas qofaa u sharaxan labadooda laftirkoodana fursadaha ay heli karaan waxaa siinaayo taariikh siyaasadeedkooda matalan fawsiyo ama marwo fawsiyo waxay soo noqotay maxaa la dhahaa ilaa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen wasiir arrimo dibad shaqooyin badan ay soo qabatay macnaha waa qof dumara waa qof macnaha beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka ka heli karta jaanis badan oo iyada lagu taageerayo maadaama dal nuucaana burbursan intaasoo sano burbursanaa hadday gabar wax noqoto maxaa la dhahaa aada loo taageerayo taageero badan heli karta iyaduna raadsan karta waaye sidoo kale cabdiqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi waxa waaye ninaan sahlanayn khibrad badan u leh dowladnimada wasaarado badan kasoo shaqeeyey muddo xil dhibaan soo ahaa maxaa la dhahaa yaqaano sida dowladaha maxaa la dhahaa carabahoo kale oo hadda aada loogu xiran yahay oo hadda mucaarad iyo muxaafid qatar iyo imaaraad loo kala gogo-an yahay macnaha nin ku xirmi kara waaye nintii ugu weyneyd oo sacuudi ah oo kuwaasoo dhan ugu weyneyd heli kara waaye nin waxaa waaye diyaarsan hadday tahay aqoon ahaan diin hadday tahay maadi hadday tahay akhlaaq iyo hadday ay tahay maxaa la dhahaa fahamka uu fahamsan yahay meelaha wax laga soo heli karo labadaas qofaa u sharaxan waxaan rajaynaynaa labadoodaba inay meel fiican gaarsiin karaan ama midkood guulaysan karo ama meel fiican isla gaari karaan oo wareegka ugu dambeeyo inay isla gaari karaan aan aaminsannahay haddii xisaabaha ay qabaa'ilaadka kale ka shaqeeyaan ayaa in xildhibaanada waxay rabaan la siiyo qadiyadooda ay ka shaqey matalan xildhibaanada dirka ku abtirsada qadiyadda direed markay ka shaqeynayaan wixii xildhibaanada kale ay qaadanayeenna ay helayaan maxaa la dhahaa waxa waaye meel bay wax gaarsiinayaan qabaa'ilka kalena saasuu u dhaqmaa baarlamaankana nuucaasaa looga dhaqmaa wax cadaalad la dhahana ma taallo koonfur kuma dhahayo soomaaliya sababto markaan soomaaliya ku dhaho somalilan oo maxaa la dhahaa go'dayaa ku jirta oo dowladnimo saxa samaysatay oo hadda laga markhaati kici karo jamhuuriyadda somalilan laakiin cadaalad kama jirto koonfur xataa waxa hadda lasoo xulaayo iyo cadaalad darro ka jirtaa oo hadda kuu sharaxi karaa qaabka wax loo soo xulaayo iyo siday cadaalad darro u tahay waa mahadsan tahay wayahay sakanka ugu dambeeya mudane maxamed ibraahim daahir ururkan aad adigoo guddoomiyaha ka tahay marka laga yimaado yacni qaabka aad ugu dhawaaqdeen waa maxay xiriirka uu la leeyahay bulshada soomaaliyeed ee meel walba joogto bulshada soomaaliyeed walaalow xiriirka aan la leenahay waxaa waaye horta soomaalida waxay dhahdaa geel jire geela waa wada jiraa waana kala jiraa annaga soomaalidana qabaa'il waaye annaga marka waxaan ka mid nahay qabaa'ilada koonfur dego magacaan dir koonfureed ururkan qaatay qabaa'ilada koonfur degaan ka mid nahay xidid iyo xigaalaan la nahay in badan oo annaga siyaasiyiinta namatasho ah waxaa dhacda maxaa la dhahaa in dadyowga ama xididka la yihiin ama ay si isu fahamsan yihiin inay macnaha ay bahalkii ayagu qabaan u noqdaan waxaan qabaan hadda ku tilmaami karo inay u noqdaan oo kuwaas u adeegaan laakiin geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa marka la leeyahay maxay tahay geela aniga aan leeyahay oo aabbahay leeyahay oo awoogay leeyahay oo anigu aan raacayo
أنا أطلية متك كلي ولا الكيك كلي سوماليات أما أن حدد أهان أما حقال أهان وليه هنا عسا أطلية وأنا وذجرينا مركا أيجو ضد كنجي وحد مودا قال أهان ديركو كونفريت هو بدلو مثلا لما أنت معها لكن إن بدلو كم إذا ضد كم مثلا وحد مودا قفكي كعاوي جغان أن إرير قوضا لهايين سامي قول هايين قفكي كعاوي إنو أيجا سمايستي مركا سوماليات وحد هذا معنا حاليا هذا من لومت من رجل لومت إيبتو حنية هذا من رجل لو ما ديبته قبائل كان هنا إلى لسان وحنية هذه مرك الصومالي ده وحد أركيسا مرك قار كوا إن أنا قد تطلع أنا لما تلا يدرك كونفرد ما تلا يو إن حنية هذه كل ديبتين سياسيين كلا أو غير كلا سياسيين تكلنا إنتي لو ما يندك إن وحكو عليه حتى ما لها يان ضد كنا جو شقاي إذن كنا نوراد إليهم حنيين الرومية كان نجنا الصراحة فيري مرك إنه نرجع كله حنيا هذا أدو إسكتور أريج كيجا صلاح عن كل الطلب وقبض إيه وحن كل سمايستو معنا أجو حن أجو وحن كودا مركو نن إذا أريج عدي بيش إذا ما أنت إيه تي بتكرسي بيش الحكومة تلاعيو أما عن صور راد سدو وضطها إلى صور راديين وها إلى صور فرسمايين أما أيجا توسع يقول لي بينه حبي أن أيجا سسح الحكومة تلي وهاي أورير كلا وش قايو معنا هذا هو يهي حنيا بيش إذا إنا نطوري ننكره أو أنقش قينا يو حنيه سئنا صلاح عين لم يكن مرك قلوين حنيه صلاحها مدوي كورن وبطي لكن هذا هو حن رجينا إن تاس كبي حدون تماشى سواء تعدد بدل أو حن اسم قلنا محل لها هذا أي صوص صارنا عين معمول جوالي ذكر أو كاركود أي قصو صارتين إذن كهيدين هيدين أديكو أم هيدين أديكتو يعني اسم قلنا أو وركش أسون كست عنا ينن إن أيوه حنيه هذا إلى السودان ويد الجبر بالديار روح يعني أركينا bulshadii laftirkeedina hadda wacyigeedu kor u soo kacay waxay dareemeen Soomaali weyn sax ah inaan wadada saxda ah lagu raadinaynin wadada lagu raadinayna ay tahay tan qabiilka taas ayada ana marka si qumaati ah loo wada qaado qaran sax ah lagu wada dhisan karo oo qabiil ku dhisan hadii kale la aadi karo doorasho qofii cod sabab doorasho qofii cod loo diideena hadda jaanisayso waxay roo ku qaybaha dambeyn ku darsan doona insha Allah barnaamijka ay maanta ku soo afmeerayna ugu magac darnay taariikhda hoggaanka Soomaaliya Martin uu noogu ahaa mudane Maxamed Ibraahim Daayir oo ah gudoomiyaha urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda beelaha dareed ee koonfurta Soomaaliya mudane Maxamed waxaan kaaga rajaynaynaa guul adiga iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee online-ka ku jira iyo kuwa daawan doona waxaan leenahay guuleysta sidoo kale waa maasantahay wariye Faisal